waan salaamay salaam kadib horta hayaa yaab in baa kan aan wadana sharci ayaan rooga dhigay ma aha wajigeena kuma qarinayo magacaygu waa Calasoow waxaan ku noolahay dalka Norway iyo wadan jeedin dadka qaarna waxay dhahaan waa nimco laakiin sanaka cadaabta lagu cadaabo ayaan u aragnaa wax meesha ka dhacayo marka alxamdulillaah dalkeena nabad Allah nooga dhigay anaga soo doonanay mararka qaar baa waxaan ku fikiraa ganacsahan inaan u qaado oo aan wadanka u yibdeeyo abu kulal san ayuu u taagan yahay meeshan oo meeshan ka biris oo shirkadan waxa waxaan shaqayay oo raaw u jeedaa warag tirsan waxaan alaabe waa alaabta waxaan ku rarno bal in dibad ayaa loo qaadaa markaan la dali dibadda ma ahan dalkeena waa wadamkan jaarka nala ee sida Yurub iyo wadanka dhexdiisa kulli meesha aan ka soo hadlayn waa Norway qaasatan Oslo salaam yaa bi tan waa shirkad kale oo nagu ka soo horjeeda shirkadda aan ka shaqeyno dowladda ayaa iska leh oo posta ayda la posti green ayaa la ilaa wadanka nabadda nooga dhigay futeerraan aan geenne tara wadanka jeeda sida ay u baabacday meeshan awa meesha baska laga raaco bay kama shaqeyso ii sheeg guriga baan arkay ii jooji ii ilaa guriga qof taagan baa laga qaaday kama shaqeyso meesha ma baskaas soo dhawaa kana noo imaaday baskaan ayaan raacay baskaas gacanta ayuu shimi dhigto gacanta ayuu taagay maran
in kareen gaariga soo galnay hadda ayaan baxaa qeymaha la socdo wanaagsan xaafadda ayaa la socdaa dhulku waa baraf socod ma jiro kan iyo wax ka sii maraya oo ka yara deeganaya meshan ayaan boosta ka eeganaya wixii ii soo dhacay jiro malaha ii soo dhacay xaafadan ayaan deeganahay barafka ayaa la xaaqaya buur barafka xaaqaya waan ku noqon meela ne ay bilaabanay haddana in barafkan aan ka xaaqo wadada aan ku socon lahayn oo ilinka guriga looga soo bixin lahaa meesha sinkiidoo minoogeerkaay maxamed asalaam ayaa qiyaarta wixii kale ka gadaalayaa mikil soo socodsiinayaan